بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن كسو دو دغيست ورك صباح قودبدا اينو يدين هينو ساكه وحا كاميد نوقنيا دغال يهاندا الشباب او سو غاري ديغان هوستغا مغالدا غورعيل مالن كدي ماركي لا وريغن عيدانكا دولدا maamulka gobolka Hiiraan oo dhalisan hanaanka ay u socdaan gurmad u qaybinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha wabiga ku barakacay baladweyn waxa gargaarka magaalada gudahaan istaraatiijiyadii magaalada shaqo ku socda xoolo yar waa ma nidaam sanan xayiray hadii qolo walba la jiri bisla garaxsad xilqaantay dan yar xilqaantay mood iyo daashil xilqaane qolo badde meel ka shabakay qolo walba meel aado waxba xalad ah شريف شيخ احمد يا حسن شيخ وما انت كنت سجيه البلد شريف شيخ احمد يا حسن شيخ وما انت كنت سجيه البلد وين ايغو ودا غرغار اي اوروريان ددك هلكاسي كو ديباتيسن مدحوينه جبلان احمد مدوبن وها هو سوجيدي ان لا كلا ساره امنيه يا سياسه دو ان لا اسكو خلدن مدحوينه هو هوسته كخريقي ان سياسه دا يلا كلا ساره امنيه laba wax oo isku khaldi karaan inay ahayn amniga inuu yahay mid lama taabtaana amniga inuu yahay midka ay u joogan ciidamada makaalmeeyay ciidanka Soomaaliyeed ee siyaasadana inay tahay wax ka madax banaan amniga maamulka degmada Galkacyana waxa uu sheegay inuu xal ka gaaray caqabadii koor gudbaneed in hay'adaha qaramada midoobay mashruucyo horumarineed ay ka sameeyaan Galkacyo booliska Puntland waxay ka hadleen shil gaari oo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawac 4 kale wadada dheer oo isku xirta Galkacyo iyo Boosaaso waxa ka dhacay shil gaari wadaduna way go'an tahay waxaan u sheegayaa dadweynaha gaari baa ku dhacay hal nin baa qof baa ku dhintay ilaahay u naxariistaan leenahay afar qofna waa dhaawac iyagana waxaan leenahay Allah u booyaga dhayo wadaduna waa duntay meel ka jaban tahay baa jirta dibadda waxaan idin heena hay'adda caalamiga ah ee u doodda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch waxay warbixin ka kooban in ka badan 6 bog ka soo saartay xaaladda Saudiiga. Master Xogside maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintada ku fududeynaya inaad fariintaadi oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sidaan u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya lix hal hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka intaad maqashayn dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subax ee raadiyaha mustaqbal haatanna u diyaar garoobay dhegeysiga isagii oo faahfaahsan aynu ku bilaawne wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa la soo sheegay inay gaareen deegaan hoostaga magaalada Gureceel maalin uun kadib markii ay la wareegeen ciidanka dawladda ciidamada dawladda oo ka yimid dhinaca magaalada Dhusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa xadii bilaa dagaal waxay kula wareegeen magaalada Gureceel saacad yar uun kadib markii ay isaga baxeen xoogaga helsoonada gobolada dhexe dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxaa xalay lagu arkay deegaanka la yiraahdo Waradhoomaale iyo waliba dhagaxyaalay ee duuleedka magaalada Gureceel tani waxa ay timid markii ay deegaanadaasi banaayeen xoogaga helsoonada maada in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ku wajahan yihiin magaalada Gureceel iyo in kale ee helsoonada galmudug oo khilaaf toddobaadadii la soo dhaafay soo jiitamay kala dhexeeyay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ahadii gacanteeda ka baxay magaalooyinka Gureceel iyo Mataban ciidamada dawladda ayaana bilaa dagaal kula wareegay magaalooyinkaas helsoonada galmudug ayaa waxay ahayd awood muuqata oo qayb ka mid ah gobolada dhexe ka caabinaysay shabaabka hubaysan ee dagaal kula jira ciidamada dawladda iyo waliba xoogaga nabad ilaalinta midowga Afrika ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga cabsii qabaa inay ka faa'iideystaan khilaafka xilligan helsoonada gobolada dhexe kala dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya maamulka degmada Galkacyana waxa ay xal ka gaareen caqabad ku hor gudbaneed in hay'adaha qaramada midoobay mashruucyo horumarineed ay ka sameeyaan magaalada Galkacyo mas'uuliyiin hadashay maamulka magaalada Galkacyo qaybta xigta galmudug waxa ay sheegeen in arrinkan marka ay soo dhamaatay la gudagali doono markan mashruucyo sida looga fulin lahaa qayb ka mid ah koonfurta Galkacyo Jibriil Cismaan Cilmaaya warkan magaalada Galkacyo nooga soo diray
Hirsi Yusuf Barre duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa degmadu uu dib u saxay qaladaadkii ka jiray golaha deegaanka ee sababta uu ahaa in maamulkiisu uu haleeli waayo barnaamijka horumarinta dawladda hoose. Hadalkan ayuu ka sheegay duqa magaalada markii uu soo gabagabeeyay kulan uu la qaatay hay'ada caalami ah oo qaabilsan barnaamijka horumarinta ee GBLG. Gaalkacyo dhinaca Galmudug ma helin muddo ka badan 3 sano horumarinta dhinaca adeegyada bulshada. Shuruudihii JBLJ looga baahnaa waan soo dhameynay anaga ka degma ahaan, laakiin caqabad hore u jirtay oo waxa jirtay golaha deegaanka ugu horeeyay oo maay bay lahaayeen iyo golaha deegaan. Shuruudaha ugu muhiimsan oo lagu bixiyayna ka mid tahay in meeshu maay la doortay iyo golaha deegaan leedahay ayagu kama ka faa'iideysan, dadkuna ma fahamsanayn barnaamijka inuu maqan yahay. Ilaahay ma hadii waa maaragtay halkan dheer oo aan galnay ka bacdi barnaamijkii sanadka soo socda hadii Ilaahay uu bilaabanayaa hawshina hay-adihii way gelayaan. Aad iyo aad baan hay-adaha ugu mahadcelinayaa. Waxa uu sheegay Xirsi Yuusuf Barre inay kala hadleen hay-adaha daahitaanka barnaamijka inuu ka shaqeeyo Gaalkacyo iyo sida loo dardargelin karo. Runtii waxa ugu muhiimsanayd barnaamijkan leeraado JBLG waxa socday ku xigeenkii mashruuca JBLG oo hay'ado badan ay ku midaysan yihiin. Waxaan kaloo joogay UNSOM, waxaan joogay IOM, hay'adahaas oo dhan waxaanu ka wada hadalnay sidii daahitaankii muddada dheer jiray oo degmada aan maaragtay wax shaqaa aysan nagala qabanin ayana way ka cudurdaarteen, waxayna sheegeen inay si fiican hadda ula shaqeyn doonaan Gaalkacyo. Mudda waxaa lagu jahwareersanaa barnaamijka JBLJ-ga oo ka maqnaa magaalada Gaalkacyo dhinaca Koonfure. Dadweynuhu waxaan rabaa reer Gaalkacyo inay ogaadaan. Jibriil Cismaan Cilmi, idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo. Warka subax ee raadiyaha Mustaqbal ayaa dhageystayaal la socotaan oo Mustaqbal 89.7 idinkaga imanayo. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu dhaliilsan yahay hanaankay u socdaan gurmad u qaybinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha wabiga ee ku barakacsan Beledweyne. Gudoomiyaha xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheikh Xuseen Cismaan waxa uu Mustaqbal u sheegay in ay tahay in maamulkooda lagala tashto sida wax loo maamulayo maadaama iyaga yihiin dadka deegaanka si aad u kala garanayo. Hadalkiisa waxa uu imanayaa iyadoo qaar ka mid ah dadka gargaarka u baahan ay horay ugu eedeeyeen maamulka gobolka Hiiraan xubno ka mid ah inay musuqmaasuqeen bixinta kaararka lagu qaadanayo gargaarkan. Sheikh Xuseen Cismaan waxa uu sheegay in arrinkan ay kala tashan doonaan madaxda sare ee ay qusayso gargaarkan la dhiibayo. Aan istaraatiijiyis markaa siirisi shaar socda xoogo yar waa ma nidaamsana maxaa yeelay haddii qolo walba la yiri bisla garaxsad xilqaantay dhalinyaro xilqaantay hormuud daashiir xilqaane qolo walba hadday meel ka gisha marka qolo walba meel aado waxba halaabi kara. Hadda waxaan qorsheynaynaa marka maadaama wixii in la nidaamiyo oo hal meel laga xukumo oo hal meel ay ka socdaan oo maamulkii heer gobol iyo heer degmo isteeti oo guri wasiirada jooga heer federaalkii joogay in horta lees arko oo xageen wax laga bixiyo qolada wixii wax keenayna la yidhaahdo halkaa kusoo shuga la yidhaahdo oo marka hal marka saasaa jiraan marka hadda waxaa sida qolaa guddiga wax ka qaybinaysa qolaa kuushin wax ka qaybinaysa qolaa inta wax ka qaybinaysa qolaa inta wax ka qaybinaysa jibarbariya caday baa shiimaada xoogo waxaa imaanaya dadkii loogu talagalay inay si wax jeerna imaanaysa qatarteeda ilaa markaas. Marka taas insha Allah waxaan rajaynaynaa Allah subhanahu wa ta'ala xubin fasal waa adiga ku tuqla taclamuna marka madaxda loo joogto waxaan ka siinaynaa kuwa gobolka jooga oo degan oo dadkii yaqaan oo dhigi kara taas insha Allah dhigi kara. Marka waxaan rajaynaynaa in madaxda aan warbixin aan u gudbino oo wada tashado oo la fiiriyo oo isbarbaryaac oo qaraar meel wax ka qabilis in la joojiyo oo la yiraahdo hal meel laga maamulo oo madaxda sharna maamulo ayaga heer fadaraana maamulaan waan ka soo baxo heer state yimaado heerkii
وحاد كسي عن إن حط نظام معمول نظام معمول ماشي دولة كتبت ماشي فوضى مع دولة كتبت فرق دولة من إلى إلى لنا وأوبان هاي معمول كي إلى رهن وأوبان هاي بس إلى إلى لنا وأوبان هاي هو واحد حنا نتفضل إلى إلى لنا الحقوق ضوئية يعني هم معكين وأوبان هاي لكن هذي أي نقطة إسبر بريعة نقطة قرب هذا في أديان إلى في ماذا لكن كي نكسر تاسان لنا لكن شاء الله إلى هذا وأنا قد حلينا إن شاء الله وحنا نستفيد دولنا إن لقى معمول حال من لقى جرى الباب لقى جرى إلى لنا هاي معاونة الباب لو ضبحنا إلى لنا هاي والله عندي خاف سوقارين خاف كذا من رابطنا إني هذا خاف نوع سكر النقطة وهذا تشي إيو نظام إيو هاور إيو خاف كذا لجيني لحشا حتى إلى هذا wardheerada waxay ka soo baxayaan shil gaari oo ka dhacay gobolka Bari kaas oo sababay khasaare kala duwan iyadoo shilkan iyo waxa sababay ay ka hadleen saraakiisha ciidanka booliska maamulka Puntland saraakiisha Puntland waxay kala dadka uga digeen wadooyinka qaar oo xaniban in ay iska ilaaliyaan Yahya Mahamud Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa wararka laga helay duuleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay shil gaari oo geystay qasaare dhimasho iyo dhaawac leh gaariga shilka kale ayaa waxa uu ku dhacay godweyn oo uu dumiyay roobkii dhawaan ka daay gobolka Bari waxaana gaariga uu ku sii jeeday magaalada Galgacay ee xarunta gobolka Mudug taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaan la sare Xuseen Cali Maxamuud oo tagay halkuu shilka ka dhacay ayaa sheegay in shilkaas uu ku geeriyooday hal ruux halka afar kalena ay ku dhaawacmeen sidoo kale taliyuhu wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in gabi ahaanba ay joojiyeen isku socodka gaadiidka waddada xiriirisa Boosaaso iyo Galgacayo ilaa iyo inta dib u dayactir loogu sameynayo waddadaas waddada dheer oo isku xirta Galgacayo iyo Boosaaso waxaa ka dhacay shil gaari waddaduna way go'an tahay waxaan u sheegayaa dadweyne gaari baa ku dhacay hal nin baa qof baa ku dhintay ilaahay u naxariistaan leenahay afar qofna waa dhaawac iyagana waxaan leenahay allah u booyaga dhayo wadaduna waa duntay meel ka jaban tahay baa jirta gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo anaga qaybta waxaan isla gudoonsanay inaan baabuurta hakino oo joojino inta waa ka bariyo ama wadada talaabo laga qaadi doono annaguna kulli go'aamo adag aan ka qaadan doono hadii allah idmo aan qaadanay hadeer ana saxafada ka sheegay laakiin markii aanu meelaha insha allah nala ku arki doono waxaan leenahay dadka shacabka waxaan leeyahay raalli inanku ah oo aan u dhibrinayno inay magaalada ku xasiloonaadaan oo aan la bixin inta shaqada aan qaban doono hadii allah idmo waxaan la rabaa dadka shacabka wixii laamiga ka sheeyo ee qardho iyo carmo inay joogaan iyo degmada waaciye wixii anaga boosa joogan inay joogaan baan doonaynaa si aan dadka wax dhiba u gaarin ama gaaridna ma ugu dhicin ama ugu saliidin codkaas waxa uu dambeeyey warka wariyeena Yaxye Maxamuud Maxamed markana dhanka iyo magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe waxa uu soo jeediyay in la kala saaro amniga iyo siyaasadda oo aan la isku khaldin kulan uu gudoomiye lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa arrinkan uga dhawaaqay madaxweynaha kuxigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa waxa uu faahfaahiyay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in siyaasadda iyo la kala saaro amniga laba wax oo isku khaldi karaan ay ahayn amniga inuu yahay mid lama taabtaana amniga inuu yahay midka ay u joogaan ciidamada makaalmeeyay ciidanka Soomaaliyeed siyaasaddan inay tahay wax ka madax bannaan amniga oo leh shuruuc iyo xeerar iyo nidaam iyo dastuur Soomaaliya u degsan Soomaaliya inay tahay dowlad federaal ah qaab dhismeedkeedana uu yahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka amnigana uu leeyahay qaab dhismeed oo ah midka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedyada uu dastuurku u gal yahay sida daraawiishta booliska iyo nabadgudda oo iskaashanaya iyo ciidamada shisheeyaha oo AMSOM oo sharciga Soomaaliya ku jooga oo gacan siinaya marka in la dardar geliyo sugidda amniga horeynta deegaanada maqan si cadowga loo eliminate gareeyo ama loo tirtiro oo meesha looga saaro halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal maqal iyo qoraal
dhageysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxa kaaga filan oo kaliya aad nagala socoto mustaqbal radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net hadii kale ka daawo muqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia ugu dambeyntiina wararka dibadda hadii aynu aadno hay'adda caalamiga ah ee dadka xuquuqda aadanaha waxay warbixin ka kooban in ka badan 60 buug ka soo saartay xaalka Suudiga ugu horeen Human Rights Watch waxay soo dhaweysay dib u habaynta uu ku dhawaaqay dhacsiga boqortooyada Maxamed bin Salmaan balse waxay saluu ka muujisay waxyaabaha daaha gadaashis ka socdo ay ka mid tahay xarig dilka jirdilka iyo waliba cabsigelinta Human Rights Watch waxay shaaca ka qaaday in dib u habaynta ay weheliso cadaadin qoto dheer iyo waliba ficil xadgudub ah HRW waxay kaloo sheegaysaa in Riyaad ay si gaar ah u beegsato qoysaska qurba joogta iyo weliba u doodayaasha xuquuqda bini'aadamka ee caanka ah xukuumadda ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday inay adeegsato tiknoolojiyad casri ah si ay u jabsato akoonnada iyo taleefoonnada shakhsiyaadka ka soo horjeeda howlgalladan ayaa waxay yimid markii uu xafiiska yimid bin Salmaan kaasoo dumarka u fasaxay kaxaynta gawaarida iyo weliba inay qaataan baasaboorro wuxuu diiradda saaray arrimaha madadaalada balse dib u habaynta Suudiga kuma saabsana xaqiiqooyinka dhabta ah ee jira ay raacisay warbixinteeda Human Rights Watch dilkii wariyay Jamaal Khashoggi ayay xustay inay ka dambeeyeen taraakiil ka mid ah sirdoonka Suudiga inkastoo bin Salmaan beeniyay inuu door ku lahaa si kastaba warbixintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay xabsiyada Suudiga ku jiraan dad caan ah kuwaas oo dowladdu haysato eedeymo kala duwan Salmaan Al-Awdah oo ah wadaad ama sheekh caan ka ah gudaha Suudiga ayaa xiran tan iyo bisha September 2017kii wuxuuna wajahayaa dil toogasha Lujiana Al-Huthali oo u ololeysa arrimaha xuquuqda dumarka aadna loo yaqaan ayaa iyana xabsi ku jirta tan iyo bishii May sanadkii la soo dhaafay 2018 warkii subaxii raadiyaha mustaqbal dhigistayaal saaka waa naga intaa